da TV gadaal laakiin subscribe-ka noogu dadaal barnaamijkeena caawa iyo TV gadaalina waxaan ku soo qaadan doonaa maxaad in ogeyn ee beedhab ka dhacay maanta maxaad kala socotaa 500 ee ciidamada nabad sugida ee daraad iyo shalay loo daad gureeyay magaaladaasi iyadoo ciidamadaasina loogu talagalay inay caburiyaan xilibanada iyo qof kasto isku daydo inay hor istaagto hammiga oo sameeyay madaxweyne lafta garaan ee ah beeshiisa iyo reerkiisa inuu ka dhiga dhammaan xubnaha aqalka sare arintan ayaa waxay waji gabax ku noqon doontaa siyaasadda hanaan socodka doorashada kadib markii maanta laga dareemay doorashadaasi mid caburin ah oo awood u sheegteen ciidamada nabad sugidda sida aad kaga daawan doontaan ciidamadii oo ku qasbay xildhibaanada in ay codka heblaaye iyo heblaaye ay siiyaan waxayna arintan ay noqonaysaa doorashadii ugu xumeed ee ebid ee ka dhacda dalka Soomaaliya iyadoo magaalada Baydhabo ay horay ugu dhaceen doorasho xoog oo aan xalaal ahayn oo dhiig ku daatay haddana oo kursiga ku fadhiyo madaxweyne lafta garaan oo aaminsan cid aan farmaajo ahayn in ay lafta garaan kursigan ku hay karto iyadoo xaaladuna ay noqotay maanta mid cabsi ay la soo wajaheen baarlamaanka iyo guddigiisa iyo xildhibaanadaba ciidamada nabad sugidda ayaa si toos oo amray kuwa oo ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad lagu soo daadgureynayo ciidamo gaaraya 500 oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda qaranka kuwa oo loogu talagalay inay dalka ka difaacaan cadow ayaa waxay awood u sheeganayeen xildhibaanada hirgalmudug kuwa oo lagu amray inay doortaan shakhsiyaadka ay wataan farmaajo iyo lafta garaan waxaa kaloo meesha ka marneen in ciidamadu ay si toosa howlka ugu amar qaadanayaan sida idiin muuqata sawirkan haddaba xaaladii ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa ah mid keeni karto in ay Soomaaliya dib ugu noqoto hanaan aan wanaagsanayn arintaana lagu dhaliilayo madaxweyne lafta garaan oo qoyskiisa oo keliya ka dhigay inta badan xildhibaanada waxay uu lafta garaan maanta keenay qoyskiisa 3 sidiyaashiis oo wiil iyo gabar oo dhalay taliyaha ciidanka asluubta taa oo la sheegayo lafta garaan in uu walaashood uu qabo labada iyo wasiir ka tirsan ah xukuumadda Roble kuwa oo doonaya inay codad ka siiyaan farmaajo haddaba waxay arintu maanta ay noqotay si aan laga filayn lafta garaan inuu sameyn doono howlkana uu sidaa maanta ahaa ciidamadu qasab ay ahaayeen nabad sugiddu in ay farageliyaan xildhibaanada codadka dhiibanaya kuwa oo lagu amray kii diido in uu naftiisa way doono haddaba daawada maxay kula noqon doontaa arintaa Soomaaliya ma ka dhalan doontaa dowlad maxayse Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba ay ka aaminsan yihiin doorashadii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo dadka inta badan ayaa waxay sheegayaan in doorashadii maanta lagu tilmaamay qoys la doortay oo xoog lagu doortay ciidamada loo adeegsaday kuwa oo laga soo daadgureeyay magaalada Muqdisho lagu daadgureeyay Baydhabo sidii dhacday xilligii la dooranay lafta garaan oo loo adeegsaday Muqtar Roob iyo kooxdiisa nabad sugid Itoobiyaan iyo ciidamo kale haddaba dhiiggii lafta garaan dhiiggi ku daatay maantana awood sheegasho ayay ahayd oo nabad sugidda ayaa howlka amar ka bixinaysay in codka hebel iyo hebel la siiyo iyadoona arintan ay u muuqato Soomaaliya inay dib ugu celi doonto 30 sano ee lasoo dhaafay sida muuqatana hadduu farmaajo beentan iyo xooggan ku soo baxana dalka uu geli doono dagaal sokeeyo oo weligiis uusan ka waafaqan sida muuqatana hadda ay tahay in doorashadan uu ku soo bixi doono beebeenta ah madaxweynaha xilkiisa dhammaada ee u muuqdo ee lagu magacaabo farmaajo ka oo mar walbaba dagaal diyaar u ah haddii laga guuleysto hadduu beebeentan kusoo baxana oo xoog ku jooga dalka haddaba ciidamada nabad sugidda la daadgureeyay Muqdisho ee diyaaradaha lagu daadgureeyay ayaa waxay noqonaysaa markii labaad oo ay Baydhabo ka dhacaan xasuuq iyo amar ku taagleen iyo wuxuu sheegasho ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inuu watay kulanajiis si toosan ay isaga ugu amar qaadanayeen kaasoo asbuucii hore uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaare Roble oo markii dambana madaxweyne farmaajo si awood leh oo ugu soo celiyay xilka oo lagaga qaaday amar diida iyo shaqal xumo iyo awood u sheegashada shacabka Soomaaliyeed haddaba maxaa la gudboon ra-iisul Roble inuu wax ka qabto arintan ka taagan Baydhabo iyo Soomaaliyo idil iyo doorashada sanadkan ay noqon doonto mid dhiig badan ay ku daato waxaan la warinayaa
in dhammaan odayaashii soo xulilaa xildhibaanadan xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed lagu xareeyey, kuwa oo digli marif ka kooban, kuwa oo meeshaasi raashin lagu siiyo ciidamona lagu go'daabiyey cid soo bixi kartana aysan jirin, kuwa oo la doonayo liisas ay wataan Farmaajo iyo Fahad Yaasin inay soo gudbiyaan ergana loo diyaariyey ay keenaan meesha. Waana halista la dhihi karo in dalkan uu ugu noqon doono dagaal sokeeyey oo dib ugu soo celiyey Soomaaliya. Maamul goboleedeed ayaa u qaab eg hogaamiya kooxeedyadii dalka soo maray, kuwa oo waxaan ayaga ahayn in ay soo baxaan iyo cid ay ayaga rabin meesha keensadaan. Xildhibaanadii maanta la doortay ayaa u eg kuwa kursi dhiig leh ku lagu doortay dadkii doortana loo awood sheegtay, iyadoo ay aad arkaysid xildhibaanadii daacadda ahayd doorashada lagu siray in looga raayo halka 4 cod oo keliya heshay, iyadoo sida la sheegana min 6,000 oo doolarna ay ka qaateen xildhibaanadii codadka siinaya, iyadoona hadda laga yaabo inay saxaafadda la hadasho ay ku amarto xildhibaanadii lacagta ka qaatay inay si dhaqsiya lacagtooda ugu soo celiyaan. Waxaa san nasiib ah in loo hanjabay gabarta oo maanta tartamaysay ay nabadsugudu ku amreen inayna hadli karin. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa ka jira saansaan coleeleed oo abuuri karto inuu burbur iyo halis uu geliyo, iyadoo maanta madaxweynihii hore Galmudug Xaafna si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, iyadoona soo dhaweyntiisu ay u muuqatay dhoolo tus tii ugu weyneyd uu soo bandhigo madaxweyne Xaaf, iyadoo la sheegayana in ciidamo badanna uu ku soo daadgureeyey magaalada Muqdisho, kuwa uu soo daabulay magaalada Baydhabo, iyadoo dagaalkuna uu noqon doono Cabdi Qaydiid iyo Xaaf Xumaas doorashada sanatarka. Waxayna arrintan walwal ku abuurtay madaxweyne Qorqoor, iyadoona doorashadu hadda ay tahay mid halis gelin karto magaalada Dhuusamareeb. Waxayna arrintu ay jiiq iyo walwal gelisay shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Xaafna wuxuu wacad ku maray doorashaan xalaal ahayn haddii lagu qabto in aan Galmudug aan laysla wada joogi doonin, taasoo u muuqato dhaar halis gelin karto magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan oo watay Xaaf ayaan la ogeyn waxa ay sameyn doonaan mar haddii laga waayo liiska oo soo xuli doona dhowaan liiska uu soo xuli doono madaxweyne Qorqoor oo soo wado saaxiibo badan sida Cabdi Qaydiid, Dhagdheer iyo Dhegey, intaa oo sida la hubo noqon doona sanatooro ay la tartami doonaan darawaladooda. Waxaa si cajiib ah Xaaf maanta inuu ku goodiyey in aan Dhuusamareeb laysla joogi doonin haddii la isku dayo in la marin habaabiyo doorashada soo socota ee lagu tartamayo sanatoorada, iyadoo la filayo saacadaha soo socdana inuu soo gudbiyo liiska u tartamayaasha aqalka sare ee Galmudug, iyadoona ciidamada aadh ee maanta isku go'daamiyeen hoyga uu degan yahay madaxweyne Xaaf haddana diyaar u yahay. Waxaase isagana ciidamo abaabul wado Cabdi Qaydiid oo isagana sidaasoo kale abaabul ka wado. Arrintan ayaa waxay qusaysaa Cabdi Qaydiid oo sanatar inuu noqdo uu ka dambeeyo wasiir fiqi oo hadduu Xaaf noqdo sanator meeshaas ku weydoona xildhibaankiisii. Tartanka maanta yaala Dhuusamareeb ayaa noqon doona mid dhiig ku daato, iyadoo la xasuusan yahay kii 2016 ay ku dhinteen shacab loo adeegsaday ciidamo ay adeegsadeen nabadsugidii qaranka, kuwaas oo dhiig lagu daadiyey qaarkoodna xildhibaano badan ay maanta ku fadhiyeen. Qorqoor ayay haddu taladu taallaa ma kala badbaadin doonaa Xaaf iyo Cabdi Qaydiid? Doorasho xor iyo xalaalana ma ka qaban doonaa Dhuusamareeb si ay shacabka u qancaan intuu qanci lahaa madaxweyne Farmaajo oo xilkiisa dhammaaday? Hadduu la doortay haddaan la dooranna dalkaas oo wax uu ka qaban kara aysan jirin. Isku awood sheegashada ciidamada ayaa magaalada Dhuusamareeb la circiireyso, iyadoo xildhibaanada qaarna sida Mahad Salaad ay keensadeen ciidamo iyo gawaari dagaal oo badan, kuwa oo laysugu geeyey xero ka mid a magaalada Dhuusamareeb. Haddaba magaalooyinka halista ee laga cabsanaya ayaa u ahaa inay dagaalo ka dhacaan Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo magaalada Baydhabo, oo laga yaabo in laysku farasaaro maadaama ay ka soo baxayso saansaan cadaalad darro oo muujinayso in shakhsiyaad qaas la wato oo la doonayo inay kursigaas ku fadhiistaan. Haddaba TV-ga Daily ayaa mar walba dabagal ku hayo
arrimaha murugsan ee dalka ka jira, isku awood sheegashada ciidamada, kala diridda dadka xaqa iyo xuquuqda u leh in ay wax doortaan ama la doorto. Waxaase la dhihi karaa waa doorashadii ugu xumeed ee soo martay ebid dalka Soomaaliya. Arrintan waxay ku fashilmi doontaa.